قدوميها قلوها قورتي سومالا سليمان محمود آدن او قاضي طلابو عاني حسبيضا معارضك سومالا مرنبا عاني كفرين مدحونا سومالا مدونة موسبيحي عبدي طلابو نوعيها يوكي قاضي دونا حيرك الدور الشوينكا وربحين تينانا يادابو ضيالكو سوكوبي دونا فرليقيا يساكا لهايين مدونة ياشا قلوها قورتي سومالا وشور قدومينا يي قدوميها قلوها سي سليمان محمود آدن ايا وحا سبحني مدكيه ربا حلبانا دا قلوها قورتي سومالي لانا يقاركود ايسو ديار قروبين سيدي اي قدوميها قلوها قورتي سومالي لانا يقوسو جهدين لهايين انو وحكا قبتو تلابوينكا اي حلبانا دا قلوها وكلادا سومالي لانا يقاضيان كواسي اوكو تلمامي يي تلابوينكا سي انو يهي دستور جبين كاسي اوكو ادنا تلابوينكا سي اي كو ايدينا يان مدانا ياشا قلوها وكلادا ان حيركي دور الشوينكا اي وحكا بدل كيا كابستا اي كو سميين مدانا ياشا قلوها قورتي سومالي لان اي دبو قعليين مدانا ياشا قلوها وكلادا سومالي لان ان قبيا هامبا مدانا ياشا قلوها وكلادا سومالي لان ماشا اي كسارين وحكا بدل كيا كو سميين قلوها قورتي سومالي لان isla markaasina ay sheegeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland inay toos ugu gudbinayaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ajaarintaasi waxa si weyn uga qeyliyay qaar ka mid tirsan xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland isla markaasina sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay doonayaan inay sharciga iyo dastuurka Soomaaliland u yeelaa ay baalmaraan ayaa saaka markii fadhigaasi uu furmay waxa isla markiiba xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ee gudoomiyaha golaha guurtida Sulaymaan Maxamuud Aadan ay ka codsadeen in golaha wakiilada Soomaaliland ay dib ugu soo celiyaan xeerkaasi wax ka bedelka iyo kaabista ay ku sameeyeen isla markaasina aanay xaq u lahayn inay u gudbiyaan madaxweyne Biixi balse gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Sulaymaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi wuxuu ka bixiyay jawaab aanay ka filayn mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland iyo siiba madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxaana uu gudoomiyaha Sulaymaan Maxamuud Aadan mar qoraato u sheegay xildhibaanadii golaha guurtida Soomaaliland ay damacsanaa in golaha wakiilada Soomaaliland lagu bargeliyo inay dib ugu soo celiyaan xeerkaasi wax ka bedelka ay ku sameeyeen ayaa waxa uu mar qoraato u sheegay in aanu xeerkani haba yaraateen mar dambe aanu dib ugu soo noqon doonin golaha guurtida isla markaasina mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay u gudbinayaan madaxweyne Biixi isla markaasina madaxweynaha Soomaaliland uu waajibaadkiisa ka gudan doono markii ay maqleen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ee dhawaaqaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha Sulaymaan ayaa waxa xildhibaanada qaarkood halkaasii fadhiga ay ka abuureen buuqyo soo waxan kala duwan waxaana mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay u kala jabeen laba garoobe qaarkood waxay taageersanayeen in hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Sulaymaan Maxamuud Aadan halka kuwa kalena ay ka soo horjeedeen dhawaaqaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha Sulaymaan Maxamuud Aadan kuwaasi oo doonayay inuu gudoomiyuhu golaha wakiilada mar kale dib uga codsado inuu dib ugu soo celiyaan xeerkaasi wax ka bedelka ay ku sameeyeen waxaana mudanayaashii diidanaa hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha Sulaymaan ay ka soo baxeen fadhigii kuwaasi oo warbaahinta kula hadlay afafka hore ee golaha guurtida Soomaaliland waxaana ay sheegeen in talaabada ay qaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay tahay mid dastuur jabin ah isla markaasina ay baalmarayaan qawaaniinta Soomaaliland u yaala madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa iyaguna waxa ay isla markiiba ay si weyn u soo dhaweeyeen hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ee Sulaymaan Maxamuud Aadan iyo talaabada uu qaaday waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee soo dhaweeyay talaabadaasi uu qaaday gudoomiyaha Sulaymaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee injineer Faisal Cali Waraabe waxaana uu yiri qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitterka maanta waxaan hambalyo iyo bahadnaq u dirayaa Sulaymaan Nuur sida odaynimada leh iyo xilkasnimada leh uu xeerkaasi badbaado qaran u difaacay ayuu yiri gudoomiyaha Faisal haddaba xeerkani waxa uu hadda isugu biyashabtay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana shacab weynaha reer Soomaaliland isweydiinayaan talaabo noocee ah ayuu madaxweyne Biixi uu ka qaadi doonaa xeerkani madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa hor yaala dhowr talaabo uu qaadi doono inuu madaxweynaha Soomaaliland sidaasi uu ku seexo isla markaasina xeerkaasi doorashooyinku noqdo mid sidaasi ku fura iyo sidoo kale in madaxweyne Biixi uu gudbiyo maxkamadda sare si ay balhadaarintani tafsiir sharci uga soo bixiso maadaama labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay isku maandhaafsan yihiin ansixinta xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale in madaxweyne Biixi uu dib ugu soo celiyo mudanayaasha golaha wakiilada waxaana ay xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland ay aaminsan yihiin in hadiiba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu sidaasi uu ku seexo xeerka doorashooyinka inay meesha ka bixi doonto gebi ahaanba khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray gudaha Soomaaliland waxaana Soomaaliland isku diyaari doontaa 11 November ee sanadkan doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda.